وحمانسا قلبيت كما قال مدحدا قوبل كسنة عير قابل لغو سو دوويي وفت بلادان يهو قامين يسو لطريا مشرحة مدحوينة حسبي قوضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو وحنا وفت دان يسو دوويين تودا كاقايب قادان ييني مسوليين تا حسبي قوضاني يهو قوبل كسنة تاقرياشا حسبي قاسي مركي اي سو قارين مداشا سو دوويين تا اي مدمدو قاعان قادين مسوليين تي هالكاسي كو سو دوويين يي وحنا وقو هرين بهالكاسي كهالي قدوميا حسبي قوضاني يهو قوبل كسنة محمد تامع حسن دادي يهو مسوليين كالي ودامان توتسي كوميدا وفتي داني وسو دوويي انت وعتي حسبي وطني وعتي حسبي ديمقراطيه دو سو دوويينا انا سو دوويينا قبل كسناك دد مدار مدح السعير كابو انا سو دوويينا انا سو دوويينا قلب فران النمو فران النمو يا حسب النما يا سو دوويينا ان شاء الله انا واحد لي سو دوواده او كسو دوواده وي بس دي قبل هذا كره خلاغا بينا سو مرتين سكا كلغعل بدن waa gobolkii laga soo jeeday oo cid kasta halka maraysa halka awoob ay ku leedahay oo ma ugu tirisay campaignka oo la waxa loo sii xoojiyaan waftigan waxa hoggaaminayaa intisaar waxa kale waftiga ka muuqda oo la socda sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi lagu soo dhaweeyay iyagoo sidoo kalena u mahadceliyay taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhaweeyay aad baan mahadsantahay ergaawo markii ugu horeysay imaado aad baan ugu faraxsanahay inaan imid ergaawo waxa maqlay waa wadani waana ruu waa wadani wadani baan ku sugo tan tahay waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynaynaa insha Allah waan mahadsantahay sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen waxaan leeyahay waqtigaaga iyo tiimkaaga adag ee markasta u helan waad mahadsantihiin ugu horeeyo daaday gudoomiyaha xargaabo halka waxaan ku baranay wafti culus sababtoo ah waa halkaanu ka bilownay ololihii koowaad waana gobolkii uu wadani helay number one markii ay soo baxayeen ururadu markaa sanaag horta waxay ku soo tahay wadani maantana mabruk inaga qaadanayna insha Allah sanad baa qaadan doonta waa guul inaan maan ka aragno oo sanad ka aragno oo ciro gaaw ku kiri taagan yahay waxyaabo badan oo aan soo aragnay insha Allah waxaan soo aragnayna waa cilmi waxa ay dalbeed waa cilmi waa taa de waxa kale oo soo galay inay Soomaaliland ay wadan weyn yahay aad weyn yahay inta dadan sanad dowladda kulmiya ku maasi yaani ogeyn ay maanta cid ku doonsa waxaan la sii daraa dadkan baaba'ay ee aan aragaa baartu wax yeeshay lacagtii loo hiriyay arrintaan u dirayaa wax weeyaan in lacagtii loo hiriyay la soo gaarsiiyo dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada dumarka waayeelka intaynaga socota iyo intaynaga hoosiiba waxaan leenahay aad iyo aad maasha allah tabaarakallah isbigaa waxaana gabagabadii waftidaasi ka socotay wadani loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceyrgaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilser Star TV magaalada Ceyrgaabo.